السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان انت كسو قيب قشة برنامج كان وحمان تهل كان سوء ما دي دادك لدوان ايبول شدة صومالية تكون لقان دالك UK وحان دمان ما تلسوء ما ان لغا هاد لهور مركة صومالية اي قارت السنة كان لابدو كوني لبيتو بانكا الحمد لله هور مر بدن والا صومالي لكن قارة هان لبيتو بانكا براد الى صور دافي صومالي اسبدلوين ايا كدعي هدي لديه لعدين على السياسة دا امانكا اريمها بلشدة يوحي لها الماورو dadka maanta isugu imaada ayaa ka hadli doona qaybo kala duwan ee ku saabsan barnaamijka aan waxaan marka la leeyahay soo dhawaada dhamaan intii ka soo qayb gashay barnaamijka aan ugu horeyntii barnaamijka waxaan u gudbi doonaa qaybta aan siyaasadda horumarka laga sameeyay Soomaaliya siyaasadda oo dhowr qaybo ah aan sidaan ognahay Soomaaliya horumar weyn ayaa laga sameeyay dhinaca siyaasadda waxaan arintaas horumarka laga sameeyay nooga hadli doono Dr. Muuse Cali بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ان كل واسلامتين دتكا بروجرام كان سوق وانقابيه دلنيردا iyo wax garadka iyo aqoon yahanada kale ka soo qayb galay ان dhamaan tiin bawaadin mahad cilnaaya mahad ee bikasuko ان موضوع waa ballaaran yahay marka siyaasada la yiraahdo لكن si kooban oo maareeyay loo fahmi karo ayaan isku dayayaa inaan ku soo koobo waqtiguna waa iska xadidan yahay aan sanad ka hor 12 bilood ka hor Soomaaliya waxay joogtay wax la yiraahdo ana junction ama kala goys aan kala goys ka soo ahay aan xaaladda ay ku sugnayd oo kumeel gaar ahayd dowladdi aan diyaar u sanayn baarlamaankiisa waqtigiisu dhamaanay aan horumarkaas oo dhan waxay ahayd marka meel laga gudbaayo oo hadii junction kaasi uu noqdo dhinac kasta uu aadi karo aan inay fail garowdana Soomaaliyana ay suurtagal tahay inay ka baxdana ay suurtagal tahay wax kastana waxay ku xirnaayeen hadba sida Soomaaliya dadka Soomaalideed ay u shaqeeyaan aan iyo sida caalamka oo Soomaaliya markaasii gacan weyn ku lahay ay uga qayb qaataan oo si positive uga shaqeeyaan. Waxa suurta gashay Ilaahay mahadha ka gaarto in Soomaaliya xilliga adkay iyo walwalkii badnaa ay ka baxdo oo aan maanta arki karno 12 bilood ka bacdi waxa u qabsomay Soomaaliya inay gaarto dowlad madax bannaan oo xor ah oo aan ku meel gaar ahayn oo waqtigeeda 4 sano muddo ah inay shaqeyso loogu talagalay ka bacdina ay dalka gaarsiiso doorasho xor ah oo qof kasto Soomaaliya oo muwaadin ah oo codkiisa si xor u dhiibto kuna cabiro cabirkiisa siyaasadeed iyo waxa uu damacsan yahay in dalka uu yeesho arrimahaasi macnaha siyaabo waxay soo mareen jaranjirooyin badan bay soo mareen jaranjirooyinkaas oo hadba heer soo maray waxay soo ugu darnayd oo ugu adkaa markii la yiri odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo aan muddo 22 sano ah wax rool siyaasadeed ah haba yaraatay aan ku lahaan dalka in gacanta loo geliyo oo la yiraahdo idinku go'aan ka gaara siyaasadda Soomaaliya iyo cidda xukumeysa iyo cidda maamuleysa horta taas waxay ahayd horumar weyn oo la gaaro waxayna ka soo bilaabatay shirarkii road map-ka magaalooyinka kala duwan lagu qabtay isla mar ahaantaasna lagu go'aamiyay in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo ugaasida iyo malaaqiyada iyo waxgaradka kaleba ay ugu horeeyaan in la yiraahdo soo xula xildhibaanadii Soomaaliya ee mas-uulka ka noqon lahay dalkan muddada 4 sano ee soo socota horta taas ayaa ugu weynayd siyaasadda Soomaaliya isbeddelka ku dhacay taasi markaas waxay yeelatay wax la yiraahdo U10 ama meel laga bilaabi karo oo laga qabsan karo ayay yeelatay ama sal la qabsan karo qasatan wadamada aadka ugu involve gareeya arrimaha siyaasadda waxaa ka mid ah Mareykanka oo isagu xoog iyo xeeladba ku bixiyay in Soomaaliya horta markuu ugu horeeyo dagaalada lagu la jiro kooxaha dowladdiidka lagu la jiray in ay u suurto gashay inuu hub iyo dhaqaale iyo ciidan xoogan uu ku maalgeliyo
aan waxa kale oo iyagana qayb weyn ka qaatay wadamada aan Yurub oo Ingiriiska ugu horeeyo aan oo iyaguna dhaqaale xoogan iyo ciidamada la tababaro iyagana qayb weyn ka qaatay aan waxa isaguna qayb weyn ka qaatay sidaan ogsoonahay aan wadanka Turkiga oo aan ognahay aan xilliga adkay oo dawladdu ku meelgaarka ahayd aysan dhaqaalana haynin siyaasad buuxdana aysan haysan inuu u soo gurmado oo dalkii Soomaaliyeed u yimaado oo u yiraahdo gacan buuxda oo xagga bini'aadnimada iyo horumarka labadaba oo qayb weyn ka qaato waxyaabahaas oo dhan waxay abuureen markii yididiilo in Soomaaliya ay mar labaad lugaheeda isku taagi karto taas ayaana keentay maantayto in baarlamaan oo kooban oo yar oo kii hore ka yar oo 275 ah dastuur oo ku meel gaar ah isagana la sugayo inuu dalku ansixiyo cod populaara oo dadweynaha loo bandhigo muddada soo socota 22 sano ee barka soo socota loo bandhigo iyo dowlad rasmi ah oo markii ugu horeysay 22 sano ama aan iraahdo 40 sano markii ugu horeysay madaxweyne baarlamentarian ah lagu doortay caasimada dalka Muqdisho arrimahaas oo dhan waxay abuureen waji cusub iyo dilo 12 biloodna waxaan u aragnaa 12 bilood oo Soomaaliya ay ka baxday walwal badan oo 20 sano lasoo dhaafay ku jiray kaasoo ahay war Soomaaliya ma fashilmi doontaa ma gumaysi baa dib ugu noqonaysaa ma dowladnimo ma la heli doonaa ma la kala qaybsan doonaa walwal badan oo dadka Soomaaliyeed ku jiray qaasatan dadkeenan dibadaha macnaha wax badan joogay walwalkaasi sanadkii 2012 wuxuu noqday walwal naga haray weli barnaamijkan aan ku sii dhex jirnaa aan haddii aan mar kale ku celiyo waa dhammaan dadka kasoo qayb galay labadaas qaybood ee gobollada aan tilmaamay ka yimaadeen insha allah markana waxaa horumar kooban ee la sameeyay bishii August ee sanadkan aan noo faahfaahin doono maxamed yarow waxaan aada ugu faraxsanahay programkan caawa aan kala qayb qaadanayo odayaasha ee ku saabsan sanadkaas 2012 dhacdooyinkii wax ku oolka ahaa ee Soomaaliya run ahaantii ka dhacay marka ugu horeyso dadka soo qaban qaabiyay sidii horeba loo sheegay waan la qabaa aad baan ugu mahadinaa waayo waa wax loo baahan yahay ayuu ahaa sanad tagay in la xuso sifihiisii la tilmaamo sanadka soo socdo dal 22 sano burburay oo mu'asaadkii dowladda dhan ay baabi'een dagaal ahli uu ka dhacay isu keenistiisii wax u samayntiisii sal u dhigistiisii waa wax aan sahlanayn haddaan la helin dad hormuud u noqda inay dadaal muujiyaan inay saacado badan oo fikir iyo waxqabad ay geliyaan waayo marka mathalan la leeyahay odayaasha laysu keenay odayaal gobollada Soomaaliya ka yimid in meel laysugu keeno in fikraddooda laga dhaadhiciyo inay ku midoobaan inay isku raacaan inay dalka u xulaan xildhibaanadii golaha shacbiga oo hay-addii sharci dejinta dalka ah waxaan filayaa inaysan wax sahlan ahayn talabaad laftigeeda dowladda oo dowlad ku meel gaar ahayd iyadoo qaybo badan oo dowladda is soo bedeshay laakiin sanadka uu ahaa sanad laga baxay ku meel gaarnimadii oo la noqday dowlad buuxda waxaa ka mid ah nabadgelyada wax walba asaasi waxa uu ah nabadgelyada maanta waxaan soo gaarnay inay dowladda muddada gaaban jirtay inay dadaal weyn u gashay inay nabadgelyada dalka ay wax ka qabato wax walibana waxay soo noqonayaan marka nabadgelyada loo saldhigo hadda maanta waxaan arkaynaa marka aad idaacadaha fiirisid in dadka qurbijoogta laftigooda maanta moralkoodii uu dib u soo noolaaday oo maanta qof waliba uu ku fikirayo inuu dalkii ama tago ama muxuu investment geeyo ama waayo aragnimo geeyo marka dadaal badan sanad la soo qabtay buu ahaa oo golihii baarlamaanka la dhisay oo madaxweynihii la doortay muxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka la doortay madaxweynihii isagana markiisa aysan sahlanayn inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare
رئيس الوزراء كدبنا دولة دي محوها إن لقصوا دحمق عابدتك لصو حلو لقو دواقو لقد دادعيو دادك إني قرتان وانان اقناي سيدا أي اتاقيرين دادك سوماليات وحي موجيني ساتاسي إن دادك لفتقو دا ايمان تبسلادين إني باهي اقبان إني هلان دولة نمو دولة لمال أنتي دينا إيسان وحسو عنايا إيسان جيرين مركا وحان قبا هدي لو تلا أرورسادو عدالة دانا لسمايو نبت قليل دانا لو سالدقا سيدا حدا وانو أركينو إني نقن دونتو سند كان قولها دحل قلك أي لقاري إن سند دا سوس عطانا قولك كسي وحكو أول أما كسي في عن أي دولة دا آد وغسي تلاف سندون حميرو آد يا دايو ما تسيني هاي مركا إن شاء الله سوماليا دبعا وحيالة دستور عصوب aan dastuurka soo lagu ansixiyay magaalada Muqdisho aan inkastoo oo dastuurka wali qabiye uu yahay laakiin aan arimo ku saabsan dastuurka waxa noo faahfaahin doono faahfaahin kooban naga siin doono aan waxyaabo horumarka laga sameeyay dastuurka Ciise Samow bismillaah wa salaatu salaam ala rasuulillaah amma baad horta wa salaam ya dhamaan asxaabta iyo qaban qaabiyayaasha farxad weyn ay noo tahay sanad kool laba kun iyo 12 koob rinto ku ekadi ilaahay raali ka noqdo inaan istusno ka faaloono wixii uu qabsomay ama horumarkii uu gaaray dalkeena hooyo dalka Soomaaliya horta markuu ugu horeeyay sida aad ogtihiin dastuur waxa uu waayay waa ummad meel degan xeerka ay ku heshiiso inay ku dhaqanto qaabkeedii dawliga habka dawliga ugu dhaqanto ay ku heshiiso intaan ka hadlin dastuurka waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya 1906 dowladdii daakhiliga afis la dhihi jiray qodobadii loo xil saaraa waxaa ka mid ahaa inay dastuur dalka u qorto waxaan la soconaa 1906-kii dastuurku meel gaar ah inuu yeeshay dalka Soomaaliya ee sanad kadibna loo qaaday afti mujtamaca Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed oo dhan ay qodayeen nasiib darro waxa dhacday nasiib darro 17 Oktoobar 1969 markii gacan ku dhigle oo toogtay Allah u naxariisay madaxweyne Cabdi Rashiid Cali Sharmaarko kormeer ku maray gobolada dalka Soomaaliyeed waxay sababtay in lix maalmood kadib military uu qabsado dalkii gacan uu qabsado military ah taasoo keentay in dastuurkii dalku lahaa dadku u codeeyeen ee dalku ku dhaqmaayay la laalo oo laga soo qabto waxaan jirin dalkana lagu xukumo decreto presidenciale ama decreto madaxweyne iyo decreto ciidan iyo wax la mid ah taas waxay soo socotay ilaa 1900 ilaa 1919 bishii January ayay soo socotay kadib markii jabhadihii kacaankii asaga ahaa ku kacay ay kacaankii Afganbiyeen oo ay xukunka ka tuureen waxaa markaa meesha ka baxay maadaama dastuurkii hore meesha uga baxay ya haddana waxa ayaguna meesha ka baxay darasid decretadii kacaankuna meesha ay ka baxday oo waxa yimiday jabhadu waxa timiday marka wax la isku xukumo oo ay Soomaali leedahay oo Soomaali ka dhaxeysa inay meesha ka baxdo fawda timaado isdil yimaado isqabqabsi yimaado isxasuuq yimaado wax walba inta la isugu geysan karo la isugu geysto waxa dhacday sanadkii 2000 magaalada carta la yiraahdo wadanka Djibouti waa tii lagu soo aasaasay sida la socotaan ahdi ku meel gaar wax loogu magac daray ama charter yaani waa lagu waa sidoo kale 2004 isla asagii wax laga sii kordhiyay 2009 waxa yimiday waxa lagu soo kordhiyay Djibouti process la yiraahdo lagu soo lifaaqay hadaba waxa isbedelay 2011 markii waqtigii loogu talagalay xukuumadii kumeel dawladdii kumeel gaarka ay dhamaatay isqabsiga uu batay in la keeno wax la yiraahdo Kampala Accord oo taaskiga la siiyay oo ahaa sidii dawladdii afis soo kale inay dalka dastuur u hirgeliso kumeel gaarkana ka saarto muddo sanad gudaheed balilaa alxamd marka
waxay noqotay marka alxamdulillah rabbil caalamin in agosto 2012 in badan oo halkan fadhida iyagoo marqaati ka ahaayeen oo fadhiyeen anigu kuwa kamid ahaa, qabdu waa kamid ahaa, doctor Muuse waa kamid ahaa, Cali waa kamid ahaa, rag badan ay joogeen in ilaahay mahadiis yani dalka Soomaaliya caasimadiisa magaalada Muqdisho Soomaaliya ay dastuur ku yeelato kaasoo ah si kumeel gaar ah sida kii hore ku lixdankii kumeel gaar u ahaa inta afti looga qaadayo ayuu kumeel gaar ahaanaya. Alxamdulillah rabbil caalamin Soomaaliyana ay uga baxday maxaan ku sheegaa waxa la yiraahdo kumeel gaar. Marka dastuurku heerkaasoo soo maray, dastuurka marka see waa loo baahday see loo ansixin ahaa timiday wax yar aan kabaya waxaa timiday 1969-kii dastuurka keliya lama laalina, waxaa la laala awooddii ay lahaayeen hoggaanka dhaqanka traditional leaderska hoggaankoodii, sidaasoo kale in lasoo celiyo xuquudii iyaga lagu celiyo roolkoodii lasoo nooleeyo ayaa keentay. Marka alxamdulillah rabbil caalamin ragga horaa ka hadlay marxaladahaas ayuu soo maray. Marka waa guul taariikhiyaho u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed inay maanta ka baxdo ku meel gaar, ka baxdo axdi qarameed in lagu maamulo ee ay yeelata dastuur sida dowladaha adduunka ka jiro dhanba ay dastuur u leeyihiin. Marka waa mahadsantahay tabi. Wixii horumar laga sameeyey sanadka 2012-ka dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca dhalinyarada sportiga oo aan ku soo noqon doono waxa faahfaahin naga siin doono antoobo. Intaan garaansaday aniga waxaa laga yaabaa waxaan ku garaansaday dhibaatadii iyo 20-kii sano ugu dambeysay 15-kii sano ee dagaaladii Soomaaliya wuxuu ahaa sanadkii ugu horumarka badnaa Soomaaliya. 12-kii bilood ee lasoo dhaafay dhanka waxbarashada for example haddaan ku bilaabayo caafimaadka gadaalan aan kaga hadli doonaa, dhanka waxbarashada horumarkii laga gaaray waxaa ka mid ahaa gacantii ee noo fidiyeen walaalaha Turkiga ilaa 1500 oo arday Soomaaliyeed oo heerar kala duwan inay waxbarasho u tageen dalka Turkiga, from dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa jaamacad iyo weliba vocational qualifications ama waxyaabaha farsamooyinkao kale in lasoo baro. Taasoo kale waddanka gudihiisa waxbarashadii dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare oo aad u batay ilaa 2500 oo arday Soomaaliyeed oo magaalo walba ka mid ah Soomaaliya ka graduate gareysay, ha ahaato Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa. waxaad arkaysaa sanadkii lasoo dhaafo kale inuu ahaa sanadka ugu badnaa dad badan oo Soomaaliyeed inay graduate gareeyeen. Tii ugu dambeysay waxay ahayd bisha December, 650 qof oo rag iyo dumar isugu jiro arday ayaa waxay ka graduate gareeyeen jaamacadda Simad oo hore u ahaa macadka Simad oo bartay dhowr walba engineering wax walba ha ahaadaan. Taas guul ahayd. Hadda labada wiiga ugu dambeysay Blasm University ayaa iyadana waxaa ka graduate gareeyay 250 qof. Blasm University waxaa la dhihi karaa waxay kusoo kordhiyeen Soomaaliya before Soomaalidu waxay baran jireen engineering, dhaqtar, for example ninkan dhaqaale business, laakiin waxaa jira waxyaaba la yiraahdo associate degrees ama laba sano wax kugu qaadanaya oo ah for example laboratory oo kale. Soomaaliya laguma baran jirin last 1 years oo kale. Blasm University waxyaabay qabato waxaa ka mid ah in laboratory oo kale inay macnaha kusoo kordhiyeen radiologiga ama radiography oo kale inay macnaha kusoo kordhiyeen. Taasna waxay ahayd positive ay dhinaca waxbarashada laga gaaray. Sidoo kale waxaa laga furay markii ugu horreysay Soomaaliya ee wasaaradda horumarinta arrimaha bulshada qaybteeda caafimaadka inay hirgeliyeen ay furtay wasiir Dr. Maryan iskuul lagu barto agricultural school for the first time in Soomaaliya laga furo iskuulka beeraha in laga furo kale ayadana positive ahayd. Dhanka caafimaadka oo kale for example waxaa caafimaadka for example tii ugu dambeysay hadda ugu dambeysay oo positive kugu badnaa waxay ahayd markii ugu horreysay qaybta caafimaadka wasaaradda arrimaha horumarinta bulshada 35,000 oo caruur Soomaaliyeed waxay u sameeyeen vaccination ama waxay u sameeyeen talaal. 20-kii sano ugu dambeysay hay-adaha waxay sameen jireen talaal aan sameynana intee dhahan xaafad ka mid ah Soomaaliya oo kale ama tuulo ka mid ah Soomaaliya intee tagaan 30-40 qof intuu u sameeyeen, kadibna waxaa laga yaabaa programkii inay yidhaahdaan report inay diran ay yidhaahdaan intaasoo 1,000 qof u sameeyna, laakiin hadda waxaa la hubaa taraagooda la hubaa 35,000 oo caruur Soomaaliyeed in loo sameeyo vaccination. Dhaqaatiir Soomaaliyeed training waxaa loogu qaaday dalka Turkiga oo tababarkii loogu soo xiray haddartan oo weliba waxaa ka qayb galay wasiirka horumarinta arrimaha bulshada oo Turkiga inta tagtay traininka usoo gabagabeysay wasaaradda caafimaadka. waxaa kaloo jira arrin ah milestone oo ah health coordinator meeting waxa la yiraahdaa wuxuu ka dhici jiray mar walba Nairobi oo ay hay-adaha UN-ka iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo mar walba ka dhici jiray for the first time. Ayadana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho bishii December bilowgeedii, ayadana waxay ahayd success usoo hoyatay Soomaaliya. Taa waxay caddeynaysaa ammaankii iyo waxyaaba badan ayadana soo hoos galay horumarkii laga gaaray ka mid ahayd dhanka caafimaadka iyo
waxyaabi ugu dambeeyay Soomaaliya ay u hirgalay ah waxa barnaamijka maanta martin noogu ah asagana kelmada ka dhigi doono Cali Maxamed Hussein oo loo yaqaan Cali Shino aan Cali Atam oo sidoo kale maanta barnaamijka martin noogu ah raali ah hadii aan magaciisa qaldan marka insha Allah madan martin noogu yahay kelmada ayuu ka dhigi doonaa asagana بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن أدي أدنى وفرح سنة إن أنا إذن قلق يبقى له إن شركة نوعا لا إن محلوب بهاي هاي إن حوية إن عندي وقت وحلا سوق بتوش إن القيمة أنا إن وحي الميزان ومحاق بسومي إن محي وقف بسومي وين إن محاق كسوكر إن إسبدل هذا ومحاق هاد ما أنتون لقشي كينو ساحب هذا كشي كينو معناها هو واحد محاهد ولا تابن كرو دعي هو محاهد مركي هورن محاهد ثيوري اهان لو قري ان فريلاي الحمد ان انتا سودن بروسيس كاس اد وادكا او دعي كرتي ان دولدنمد سوماليا لو واي الهي نسو غدبي مركي لا ايغو ان سنتك محاهد 2000 محاهد 2012 2012 واحد بدن باقب سومي او محاهد او رنتي مد غابن معناها بروسيس كا اوغست وخي لا بلاب الى حد اد او دريت inta la gaari waad arki kartaan oo maxay ahdeen oo dadku dhan ogihiin markii waxaan kulliin aan rajaynaynaa hadii Ilaahay ira maadaama waqtigu kooban oo 3-4 bilood inta lagu qabtay in dawladda habka hadda ay u shaqeyn doonto ay tahay si maxay ahdeen oo professional ah oo maxay dadka aqoonta leh maxay ahdeen laga qayb gelin doona hadii Ilaahay ira markii waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda xilligan kale hadii Ilaahay in gaarsiiyo in isbeddel weyn la taaban karo la gaaro hadii Ilaahay ira dabcan Soomaali hor markii la sameeyay bilooyinka dhamaan ma soo wada qaadan laakiin qof walba waxa laga hadlay bilihi dambe iyo bilihi hore laakiin guud ahaan sanadka 2012 Soomaali waxa ahayd sanad guul iyo horumar wanaagsan la gaar dhanka walbaba bishii December ee hadda aan ku jirno oo maanta 30-keeda ah aan waxa la sameeyay horumar la taaban kar dhinaca dawladda aan horumarkaas la sameeyay bishii Decemberna waxaan noo faahfaahin doono dubad Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore waxaan ka mahadnaqaa xafladan qiimaha badan oo aan ka soo qayb galnay intii soo qaban qaabaysay intii timid ba aad baan ugu mahadnaqayna waa horumar weyn ee la taaban karo sanadka 2012 oo u dhashay Soomaaliya oo muddo 22 sano mugdi ku jirtay marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe inaan ku wada ciidno gudaha wadanka oo anagu ka shaqeynayna xafladan halkan ku sameeyna marka labaad markaan u soo laabto mowduuca bisha December waxay ahayd bil taariikhi ah kulli dawladdu waxay sameysay waxyaalo badan horumar waxa la dhamaystiray wasiiradii waxa kale oo madaxweynaha ku tagay safarro muhiim ah wadamada dariska taasoo muhiim u ah Soomaaliya nabadgelyadeed in markii hore la heshiiyo dariska mid kale dawladdi hore ee ku meel gaarka hooshi ay bilaawdo ee dhamaystirkeeda Turkiga oo madaxweynaha meeshiisa ka sii waday markaan waxaan u arkaa bisha December inay tahay bil aad iyo aad oo dawladdu ugu talaabsatay horumar la taaban karo markaa waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ku soo saaxibaday kale u dhameystirka aan ugu gudbiyaan war ku sii dheeraan maadaama waqtiga yaray waa maatantiin maadaama shirar caalami loo qabtay Soomaaliya sidoo kale waxaa la qabtay aan shirar gudaha lagu qabtay Soomaaliya shirarkaas waxaa lagu kala qabtay sida aan ogeyn aan shirkii ka dhacay Garoowan iyo Garoowti iyo sidoo kale shirkii Galkacay lagu qabtay aan shirkaas wixii horumar ee Soomaaliya uga soo baxay sanadka 2012 waxa faahfaahin naga siin doono aan Dr. Cabdulqaadir Ruumi Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore dadka soo qaban qaabiyo oo mahadnaqa mar labaad waxaan aaminsanahay in kulankan uu yahay ujeedadiisa in lagu qiimeeyo waxqabadkii aan soo dhaafnay sanadkii hore waxqabadku ugu weyn oo taariikhiga ah oo sanadkii hore wuxuu ahaa sidii loo dhameeyay hawshaan ku magacaabi karo habraaca hanaanka kala guurka ama wixii loo yaqaanay road map habraaca hanaanka kala guurka wuxuu keenay dadka maanta jirto waxaa jiro arrin aan ku magacaabi karo consensus ayaa jiro consensus waxa la yiraahdaa waxyaalo shacabiga Soomaaliyeed hadal hayntooda aad u weyneed ma fahamsantaa ay isaga soo dhawaadeen ayaa jiro laba arrimood ayaa ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed wuqooyi ilaa koonfur ay isaga soo dhawaadeen sanadadii hore labadaas arrimood ayaa hirgalay sanadkii hore kow wuxuu ahaa qodobka koowaad in shirarka siyaasadda lagu qabto dalka gudihiisa awl kor shirarka waxa lagu qaban jiray dibadda consensus ayaa yimid waxa la isaga soo dhawaaday oo dadka isku raaceen badankood in shirarka dibadda lagu qabanayo ay ka wanaagsan yihiin in gudaha lagu qabto shir arrinta labaad oo shacabiga isaga soo dhawaaday Soomaaliya hadalayntiisan aad u badneed waxay ahayd in Soomaalida wadahadalka k
كليود لو دافو ان فرغلين او ددك اجانبتا اي كنقدان اوبزرفرز غوب جوغيال لبداس اريمود وا لبدي اريمود او سندكي هوره صورته غشاي وحي اس صوره غلين وحا ويان شراركي بدنا او لوو قبتي مغالده مقدشو غالكايو غروي سدخدا شر وحي كينين ان ددك سياسيينتا اسكو سو دوادان سدخ اريمود ايا كسو بخد شراركاس كو وحا كسو بخاي وخ ليرادو تراست بيلدينغ كلسوني ان لديسو ايا كسو بخاي وحا لا شيغا علماء شيغان علميغا بولشده ان امد حدي كدخ دحدو دحدودا دغال اهليا دغال سوكاي وحا دوما ليرهدا او اد ودغ ان لو سو عليي وخ ليرا تراست كلسوني دي شعبيغا دحدود ايا اد ودغا ليرهدا وحا كلو اد سي ادغا ليرهدا تراست بيلدينغ ان لغا سميهو ددكو غامياشا دحدودا سنادكي لا سو دافاي وحو كيناي برامجكي حبراع هانانكا كالغوركا وحو كيني إني اسكو سو دوادان رقي هوغانكا صوماليا أيو كان ترست بلين أيو دحدو دا كدعي وحيالها كلا شرركاس أي كينين وحاواي إن لغو قدبو واح صوماليا يكو سو جرتي لباتن يكو دي سنو لسو دافي عرنتا سو adversary system وحليراد سياسة دو حالقويرا دا adversary system adversary system محاويان حرق جيدواي أنكو جيدو هذين يجيد واي أو ما أنتون إسقاب سيعة أو نكمبرمايس إيمانين كاس أي لوجو جدبي شرارك سد حذاءها دلك جدوه هذا اللوجو قبطي أرنت كلو آد وفي عنو حويان مجتمع عالم كا برشرك وصومالي ساري أو وقت جاس إن لوجو دمي أي لقى فائدست سد حذاء الريموت أي وينا وحياله لقى كسبضي شرارك اللوجو قبطي جروي مقدشو يو قال كعيو محاسور تقليه أمانك إن أجاره خرمر إن تصلعك عن صواه أكو جاري يدتك مسؤول كأها يدتك ما أنت الله آنين كرو ومدة صوماليات أو حفافين نقب بحين دانا حسن بوليس موضوع أكو بلارن أو موضوع عدن جندي جو أحد من خرمر كيل سمي سنة كمارك تمحل ده سير دمانة لبده كن إيو لبي طبنك and وحيالها أكو بدن أمانك لجسمي سيدا أجن هاي een waqti aan aad u fogeyn ka hor waxa maareeytay laga laalaaday derbiyada maareeytay maxaa la dhahaa laga maamulo guriga laga maamulo maareeytay Soomaaliya xaqiiqdii arrinkaasna waxa aad iyo aad maareeytay guntiga dhisha isaga dhigay hoggaankii sare ee dawladda oo ugu horeeyo maareeytay maxaa la dhahaa madaxweynihii hore ee dawladdi ku meel gaarka ahayd Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo xaqiiqdii ka qaatay door aad iyo aad u muhiim ah oo maahar iyo habeen asaga u watay mararka qaar kood tuuta iyo kaba maareeytay buud ah oo meelaha dagaaladu ka dhacayna tagaayo aad iyo aad buu door muhiim ah uga qaatay arrinkaas si magaalada Muqdisho iyo gobolada ku dhow-dhow ay uga soo gasho in shirar iyo wufud iyo dad maareeytay aad muhiim ah ay isugu yimaadaan waxa sidaas oo kale maareeytay iyadana door muhiim ah ka qaatay saxaafadda ayaa door muhiim ah ka qaadatay oo ugu horeeyaan TV ga qaranka iyo maareeytay maxaa la dhahaa radio Muqdisho aan door maareeytay aan la hilmaami karin ayagana aad iyo aad uga qaatay oo maareeytay shidaal uga dhigay waxa aan ku naaloonayna maanta nabada iyo maareeytay kala dambeynta shidaalka uu ku shaqeynayo uga dhigay dhigooda ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo iyagu maareeytay maxaa la dhahaa taageero ka helayay ciidamada maareeytay maxaa la dhahaa Amazon oo maareeytay nooga yimid maareeytay meelo fara badan oo maareeytay adduunka ah waxa iyadana door aan la hilmaami karin iyadana ka qaatay culimada diinka Soomaaliyeed oo maareeytay u sharxay dagaalka lagu jiro iyo waxa lala dagaalayo iyo qaabka loo dagaalamayo iyo waxa uu yahay iyo ujeedada ka dambeysa intaba maxaa yeelay hadii aan culimada la helin Soomaaliya sida ay ogtiin maanta waxay ahayd maareeytay dagaalada lagu jiray waxa lagu galiyay dagaalada diineed bay ahaayeen laakiin culimada islaamka oo iyaga laftirkooda guntiga dhisha isaga dhigay oo iyagu ogaaday in khatar ay ka soo socoto maareeytay wax walba waa naga halaabeen dhaqankii waa naga halaabay maareeytay ilaa iyo diintii ay naga halaawday ayaan ku dhawaanay laakiin alxamdulillaah culimada ayaa iyagana maareeytay guntiga dhisha isaga dhigay oo arrinkaas ka wax ka qabtay sidaas oo kale ayaana waxaan ku gaari karnaa heer walba oo aan doono in aan anaga oo dhan inaan inta isnimaadno gacmaha isqabsano markaas kadib ayaan waxaan gaari karnaa Soomaaliyadii la yaqaanay ee adduunka laga yaqaanay mar hore in aan ku soo noqono insha Allah ta'ala waxa sidoo kale ka marnay bisha November waxa la sameeyay hormar aad u wanaagsan bisha November
horumarkaas oo dhinac walba laga taaban karo dhinaca siyaasadda waxaana horumarkaas noo faahfaahin doona wixii horumar la sameeyey ee bulshada soomaaliyeed u soo hoyday cabduqaadir sheekh cabdul oo ku magac dheer cabdul fadal cabdul anigu waxaan u arkaa horumarkii ugu weynaa ee bishii november la sameeyey inuu yahay magacaabista golaha wasiirada weliba in la magacaabay wasiiradii ugu tirada yaraa taariikhdii soomaaliya intay jirtay intay dowlad ahayd laga bilaabo waqtigii kontomeyadii oo aan ahayn xukunku meelgaar ama waxay ugu magacaabay afiise ilaa iyo hadda oo aynu ka baxnay oo aanu yeelanay dowlad rasmi ah oo uu hogaamiyey xasan sheekh sida la socotaan waxaa la magacaabay 10 wasiir taasi waxay keentay inay meesha ka baxdo isqabqabsashadii badnayd iyo aniga iyo beeshayda wax wasiir la siiyo ma jirto waxa kaloo aan aniga u arkaa inay aad iyo aad muhiim u tahay in uu xataa meeshii ka baxay nidaamkii ahaa 4.5 oo ahaa nidaam aanan cadaalad ku dhisnayn oo habkii lagu qaybsaday haba ahaatee hab beeleed laakiin soomaaliya loo qaybiyey 5 beelood oo siman oo aanu ku ammaanayo cid kastoo ka dambeysay ha ahaado madaxweynaha ummadda soomaaliyeed ama ha ahaado ra-iisul wasaaraha lafsad ahaantiisa waxaa kaloo ammaan mudan in ay kasoo dhex muuqatay magacaabista golaha wasiirada doorkii ay ku lahaayeen dumarka soomaaliyeed sidaan la soconno dumarka soomaaliyeed 25 sano lasoo dhaafay waxay ahaayeen victim dagaaladii dhacayay ayaga ku dhibanaa marka doorkoodii waa kasoo muuqday weliba waxaa loo dhiibay positiono aad iyo aad ay lagu faani karo tala soo jeedin oo waqtigeeda aad u kooban yahay insha allah ku saabsan arrimaha bulshada aan waxaan noo soo jeedin doono maxamed axmed cantoba waxaan rabaa tala soo jeedin yaroo ku saabsan arrimaha bulshada gaar ahaan dhanka caafimaadka inay hirgeliyaan hay-ad ama xafiis diiwaan geliya dadka xirfadleyda caafimaadka ama ha ahaadaan nurses ama professionalis dabagalana dadkan for example dad badan intay qurbaha ka tagaan waxaa laga yaabaa ayagoo nurses oo kale inay yihahdaan dhakhtar ah inay xafiisar iska furtaan oo kale inay jirto hay-ad markaasoo kale dabagasha dadkaasoo kale caafimaadkan register garaysa tayadooda kontrolsha trainingna siisa mar walba hay-addaasoo kale hoos tegi doonta qeybta caafimaadka sidoo kale in la helo hay-ad kontrolsha daawooyinka waddanka soo galo kale daawadan qualitygeed intee la eg tahay in lab oo kale laga sameeyo waddanka gudihiisa kontrolsha daawooyinka saxda iyo daawooyinka beenta iyo daawooyinkaasoo kale waxaan rabaa sidoo kale tala soo jeedin kale oo ku saabsan dhanka arrimaha isboortiga dhallinyarada isboortiga waa isdhexgalka iyo nabadgelyada waxyaaba badan oo ka ciyaaraa mar haddii la yidhi siyaasiyiintii soomaaliya waa isku dhex socon karaan gobol walbay ka yimaadeen waqooyi waa wada hadli karaan koonfur waa wada hadli karaan gobollada kale wada hadli karaan maxaa u diida dhallinyarada inay ciyaar saaxiibtin ma dhex marto hargeysa kan ka yimid iyo kan muqdisho ka yimaada in markaasi qeybta dhallinyarada isboortiga in la saaro ciyaar for example boosaasi maanta waxaa ciyaaray beledweyne iyo gaalkacyo ciyaaro saaxiibtinimo kale in la soo nooleeyo ciyaarihii gobollada in markaasi xoog si dardarre loo soo nooleeyo ayadana waa mid dhanka isboortiga ku saabsan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markan waa tala soo jeedin ku socota hay-adda sharci dejinta waxaa noo soo jeedin doona ciise samow xildhibaanada soomaaliyeed xildhibaanada qaran ah shalayto haddii ay ku yimideen ha beeleed maanta waa xildhibaan qaran xildhibaanow maxaad jeclaan lahayd duhriyadaada inaad uga tagto caruurtaada inaad uga tagto berritood maxaad jeclaan lahayd qaabkeed jeclaan lahayd inay ku noolaato ma waxaad jeclaan lahayd rafaadkii adiga kusoo maray burburkii maanta adaa sharci dejiye ah adaa sharcigii dalka gacanta ku haaya allah u naxariistay sheekh axmed gabyow yaa hadda ka hor wuxuu tiriyey suugaan lagu qaada jiray iskuullada wuxuu yidhi soomaaliyaan u dagaalamayna kufriga soo dega diida leenna duhriyadaada dib looma aasee kuwa dambaan u dariiq falayna maalintaas oo kale inaad intaad istaagta tidhaahdo aniga maaha iyo 5 iyo 1 shilin jeebka gasto waxa aan doonayaa caruurtayda kuway sii dhaleen
inay ku noolaadaan sidii dimuqraadiyada nabad ah Soomaalinimo ah maanta ay gacantaada ku jirtaa adoo Soomaali ah wadani ah doonaya wanaagga dadka iyo dalka iyo kaaga gaarka ah iyo kan caruurtaada inaad mid walba qodob qodob u dul istaagto si wadaniyad ah daacadnimo iyo hufnaan ku dheehan tahayna aad codkaaga uga dhiibato dimuqraadiyadana aad aqbasho sidoo kale qof alaala qofka xubin ka haya ee hay'adka dawliga iyagana waxaan dhihi lahaa hal qodob waxaa jirtay hees ee berigii kacaanka la qaadi jiray oo la dhihi jiray ha is oranin cid kuma arkayse afka buuxso qof walba markaad wax qabanayso daacad ka noqo oo horta ayaa malaayiin ama boqolaal ama wax badan la xada mihi lagu dambeeyana waad ogeyday oo kuwii wax xaday ayaa maanta dulli kula nool qurbo iyo dalka gudihiisa ee qof walba daacad noqo soomaalinimo qarannimo daacadnimo dalkaaga waa dalkaagiiyo ugu shaqe shaqadana waa lagu dhiibtay adigu malihid wax fiican baa la sameeyey reform ayaa yimid caalamka carabta oo annaga ka mid nahay kulli laba arrimood ayaa laysku haystay dowladda ilaahay dariiqi fiicnaa uu marsiiyey labada arrimood ee laysku haystay maxaa waaye wadamada carabta oo dhan ama islaamka labada arrimood waxaa waaye ma waxaan samaynaa taqyiir xaqiiqi waxa la yidhahda isbeddel xaqiiqa amaan samaynaa mase islaax waxbaan toottoosinaa soomaaliya markay dooratay nidaamka cusub madaxweynaha cusub dariiqi xaqa ilaahay waafajiyey oo ahaa taqyiir xaqiiqiya loo baahanyahay wadamada carabta cunuu ka socdaa kulli waxay leeyihin naxnu nuriid taqyiir isbeddelaan rabnaa marka waa yimid isbeddelkaas institution buildingaa yimid heerar kay yeelan kartaa heerar kala duwan ayay yeelan kartaa heerka ugu horeeya hadda oo xoog in la saaro ay tahay waxaa waaye amniga security first cadaaladaana amniga u sababa waxaan rabaa inaan kusoo koobo 12 sano 13 sano ka hor geeraar uu tiriyey cabdidhuux yuusuf shirki loo fadhiyey carte oo la rabay inay qaataan 12 sano ka hor madaxdii dowladda soo martay oo ahaa dowladda say dowlad ku noqon karto geeraarkaasaan rabaa inaan kusoo koobo muxuu yidhi cabdidhuux yuusuf khayr allah siiyo dowladnimada meeshaanay ku jirtaa laakiin dadkeena ma gartaan ma fahmayno muxuu yidhi haddaan xumaanta laga fogaan xuquuqda loo sinaan xukuumad haddaan la helin dembiilaha haddaan la qaban garsoor iyo xeer iyo xooggii fulin lahaa xaalkeena allah yaqaan t v-ga qaranka waxaan ugu hambalyaynaa waxaan dhahaa wax fiican baa qabatay laakiin in la sii hormariyo meediyaha waa meesha keliya ee laga hormari kara dadka xafiiska madaxweynaha maadaama dadkii madaxdiga ila shaqeynaysa halkan fadhiyaan waxaan fariintan u dirayn waxay tahay brotokoolka madaxweynaha brotokoolka madaxweynaha wuxuu matalayaa 12 milyan oo soomaali ah in aada iyo aada looga fikiro inaan lagu naqan qaabkii hore ee u shaqeyn jiray dowladihii hore oo in loo shaqo doonto xafiiska madaxweynaha keliya waa in madaxweynaha uu ahaado qofka keliya ee ugu dambeeyo ee soomaaliya leh masuurka ugu dambeeyana laga daawado marka waxaan jeclaan lahaa mar walbana kusoo celinaa cadaalad ayaana deeqdo marka cadaalad aan ku dhaqno dowladda iyo dad soomaaliyeed waana mahadsantihiin waxaan arkay dad fara badan oo ka maaragtay maxaal dhaaxun ama maaragtay ka dhibaatoonaya $50 oo ay oraboorka markii ka degaan Muqdisho ayagoo baasaboorro ajnabiya wata dhahaya $50 layga qaataa anoo gurigayga u socda $50 ee laga qaadayo waa inaad bixisid adoo dhoola cadeynayo oo ku faraxsan inaad bixisid waay maxaa yeelay hawsha lagu qabtay ma ahan howl ah adiga oo 20 sano maaragtay Ingiriiska ku noolaa ama Mareykanka ku noolaa aa qaban lahayd ma aha marka adoo ku faraxsan inaad qabatid waa ninka ganacsadaha ee maaragtay dooman iyo maraakiib inta soo rarto la yiraahdo war $10 bixi ama $100 bixi ama $20 bixi in la yiraahdo inuu ka qayliyo maaha in uu asagoo dhoola cadeynaya inuu bixiyo waa qof walba oo Soomaaliya gaar ahaan kuwa qurba joogta ah haddii ay tabarucaad ku daraan oo qof walba shaqsiyadiisa jeebkiisa isagoo qofna u kaashan ama gruub raadsan macna samaynaysa adduun iyo aakhiraba khayru ku helaya aan saa darteed ugu dambeyntii barnaamijka waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka kaalinta weyn ee ka qaateen iyo waqtiga qaaliga ah iyo sida wanaagsan ay televisor ugu sameeyeen barnaamijkan horumarka Soomaaliya 2012 ka hadlayay ugu dambeyntii ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka inuu si khayran ugu dhameeyo aan dadka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliyeed ee dhammaan ummadda caalamka oo dhan sanadka cusubna ee 2013 sanad khayr leh oo bilaaw wanaagsan waxaan hadalkay ku koobayaa kulli caam antum bi khayr Tira bico da chua